sheekadeenna waxay ka bilaabanaysaa magaalada Maka markii Nebi Aadam iyo Xaawo laga soo saaray jannada. waxaa la sheegaa inay kala lumeen. Xaawo waxay ku degtay meel Maka u dhow, halka Aadamna uu ku degay meel ka mid ahayd dhulka maanta loo yaqaano Hindiya. sannado badan oo ay isbaadigoobayeen, Aadam wuxuu go'aansaday inuu u soo safro dhanka Maka, wuxuuna soo fuulay buurta dheer ee Carafa, waxaana buurta dusheeda ku wada kulmay Aadam iyo Xaawa, halkaasi oo dib ugu midoobeen. sidaasi oo kale Maka waxay leedahay ahmiyad kale, waana goobtii ugu horeysay oo Alla weyne lagu caabudo si qaalis ah. haddaba isla goobtaasi waxaa markii ugu horeysay ka dhisay meel Alla weyne lagu caabudo Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil. sidaasi oo kale Alla weyne wuxuu jannada ka dhisay dhismo la mid ah Kacbada oo ay ku dawaafaan maalin waliba 70,000 oo malag, iyagoo aanan dib dambe ugu soo laaban dhismahaasi oo lagu magacaabo Baytulmacmuur. markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhammeeyeen dhismihii Kacbada, waxaa dhismihii ka maqnaaday qayb yar oo u baahnayd in la dhagax dhigo. sidaasi darteed Nebi Ibraahim wuxuu Ismaaciil u diray dhagaxii goobtaasi la gelin lahaa si uu u soo baadigoobo. laakiin Alla weyne ayaa soo afjaray dhismihii oo dabcan muujiyey in dhagaxii goobtaasi la gelin lahaa inaan laga helayn dunida, wuxuuna soo diray dhagax laga keenay xagga jannada. Jibriil oo dhagaxii siday ayaa dhulka dhigay una tilmaamay Nebi Ibraahim in meesha ka bannaan Kacbada uu geliyo. waxaa la sheegaa dhagaxaasi markii dhulka la keenay inuu ahaa mid aad u cadda oo iftiin badan, laakiin dembiyada iyo ku-caasiyadda aadanaha ee Alla weyne, dhagaxii wuxuu bilaabay inuu noqdo madow daran. muddo dheer kadib, magaalada Maka waxay noqotay magaalo dad badan ay deggan yihiin, ayadoo dadkii reer Makana ay caabudi jireen Alla weyne oo keliya. magaalada Maka kuwii ay dariska la ahayd sida Masar, Mesopotamia iyo Levant lagu dhaqmi jiray cawaannimada muddo qarniyaal dhan. laakiin taariikhdaasi waxaa beddelay ganacsade magaciisu u ahaa Camar ibnu Laxayi ibnu Qazaci, midkaasi oo bilaabay inuu ganacsigiisa u iibgeeyo meel ka baxsan Maka. Camar wuxuu markaasi u dhaqaaqay dhanka waqooyiga, isagoo markii dambe gaaray dhankii Levant. halkaasi markii uu gaaray Camar, wuxuu markii ugu horeysay noloshiisa arkay dhismayaal casri ah oo xilligaasi jiray, iyo dadkii uu ku dhaqmaya cawaannimada oo ah in la caabudo sanamyada. Camar arrintii ayaa la yaab ku noqotay, laakiin intuusan ka soo tegin wuxuu weydiistay in la siiyo hal sanab oo uu qaato magaaladii uu ka yimid. dadkiina waa ay ka aqbaleen codsigiisa. intaasi kadib, Camar wuxuu soo rartay sanabkii la soo siiyey. kadibna wuxuu la soo aaday dhinacii koonfurta oo ahayd dhankii Maka. Camar markii uu soo gaaray magaalada Maka, wuxuu durbaba sanabkii hor dhigay Kacbada horteeda, wuxuuna dadkii u sheegay in sanabkani uu noqon doono Allaha ay caabudi doonaan wixii maanta ka dambeeya. nasiib daro, ma jirin wax ka hor yimaada hadalkiisaas. wixii markaa ka dambeeyey, dadkii waxay bilaabeen inay samaystaan sanamyo badan, heer ilaa ay qarnigii 6 laga soo gaarayay tiradii sanamyada ay gaarayeen 360 oo ku hareeraysnaa beydkii Alle ee Maka. muddo badan markii ay ka soo wareegtay cawaannimadii, waxay noqotay mid ku baahday dhammaan dunida oo idil, halka dadka qaarkii ay ogaayeen inuu soo bixi doono nebi cusub. sidaasi darteed waxaa jiray dad akhrisan jiray kutubtii hore ee uu Alla nasaqay, halka qaar iyagaasi ka mid ahaa ay ogaayeen in dhulka Carabta uu Alla weyne ka soo saari doono nebi cusub. xilligaasi xukunkii Roomaaniyiinta iyo midkii Bershiyiinta waxay lahaayeen dowlado rasmi ah, inkastoo dhanka awoodda, mabaadi'da iyo siyaasadda ay kala duwanaayeen. jasiiradda Carabtana waxaa gacanta ku hayay qabaa'ilo kala duwan oo ku dhaqmaya cawaannimada sanab caabudidda ah, wax dowlad dhexana ma ay lahayn. intaasi kadib,
dadku waxay u muuqdeen kuwo u soo guuraya dhanka jasiiradda carabta iyagoo uu sugayey nebiga ka soo bixi doona halka. sidaasi darteed beydkii alle ee ugu horeeyey waxaa dhisay nebi ibraahim iyo wiilkiisa ismaaciil. allana wuxuu ummaddiisa u sii sheegay in dhulkaasi uu ka soo bixi doono nebigii ugu dambeeyey. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. maanta waxaan idiin iltiray diintiinna idinka oo idiin taam yeelay nimcadayda korkiinna, waxaan idiin doortay islaam diin ahaan.